بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابض يا الملك سودولو دعالي ذاك جوكتان ومرك لي برنامج كيني تحانا هاين لما بحي جبوتي مانتا. جبوتي مانتا وحن كسوق هذا دونا حبينا لو مقع درني أمورها سياسة ديت دالك جبوتي يدالك إيتوبيا وحن كمان نين قودهان إجيسك أفريكا يعرباها كسوق هذا سياسة دا يسخردوفك قومي داها قارهان كجيرة دالك إيتوبيا. برنامج كان مانتا وحن نوغو مرتيا مدن أحمد ريالة بوح أو كده غن ودن كا بيلجم أهنا فلنغية سياسة دا أرمها جيسك أفريكا مدن أحمد كسر دو أيرو تي في واندو أي وانا دو أصلا تاري وانا كأجمع هذا العيون يا ما تكاد كانت تقول تو ما تكاد أيرو تي في ويا هي إن أنت كده مدن أحمد إن سؤال شيء ذكر بعد إن برنامج كده فرد وانا واحد ويان إن مركب كوبات إن مو محي حالة دا إميكا أي كسوغان تاي مادام عاد فلانقية سياسادية تاي جيسكا أفريكا أدو سو كوبية مدو يعني مرد أما اللاوة مرد حالة دا قود إي جيسكا أفريكا وحد كسوغان يعني سو دو مركلا ها وانو هي وانا الماسان تي مطلبة بدهان تين باهدا أريال أما أريال تي في وانا إذي كم هاد عيلين يا إن المانت هال كانوا اللي لو دا أبو عيسكا سياسة دا جيسكا أفريكا وان وسيدا ولو دا أوبي هاي مدوين كان دم بابا بس لو دوين هاب سنادون دا دو دم بور دم بابا حاكو كيرا ووريك يو إنا إنا سل كيبو آنان بلكو دا تاسنا هو حال مودا مدوين كان قدام بي إنتا وشينو قارد أفريكا عكا سوا ساري ودما بضان وقارد أفريكا كميدا سل سياسة لدو تجد مالا جيسك أفريكو نوا ميلها وقوم مهم سن وهل جانكو هو أدك تصعو دا لغولاد دا غالما يشتينها dowladan ee Ethiopia waxa ay ku leeyahay khalkhalka siyaasadeed iyo mas'uuliyadiisa sidaan hore ba dhow jeer hore u sheegay waxa uu safka ku hayaa been colaada ka dhaxaysa galbeedka iyo shiinaha oo iyagu ku hirdamayo geeska Afrika in uu nan mid ka kale aanan fariisa ka bixin taas waa taa dhaxadka taasi waxay sababtay in dadkii geeska Afrika ku noolaatay ay isku laalayaan maamulo ama reero iyo wixii la halbaa ujeedooyinka ana waa wax meel kale ka imanayo oo cilmiyeysan oo si ay dadku iyo kulan ogeyn loo dhexmarinay isdan ku soo wada kuugno nux khilaaf geeska Afrika waxa uu salka ku hayaa asal isu qolada ka dhaxaysa ee galbeedka Shiinaha taasay bulu en way yahay abba ma soo tamadan en su'aashayda marka taa ii xigta waxa weeyaan en dhawaan waxaa jira wali waade in badan soo jiitamaysay colaad u dhaxaysa qoomiyadda Canfar iyo Beesha Ciise een colaadaasi dad badan baynu ka wareysanay qaabkii wax u dhaceen een bal adigu maadaama aad nin u cimna baara wax badan baara tahay waa maxay waxa ay salka ku hayso xurguftan labadan een qoomiyada iyo Beesha Ciise iyo qoomiyada Canfar oo dad walaalaha meel wada degan in badanna wada degana xurguftani waxay salka ku hayso waa maxay soo dhawaa mar kale colaadan ka jirta galbeedka gobolka City ka dhaxaysa dadka Soomaalida dad badan ayaa ka hadlay arrimaha warbaahinta siyaabo badan oo qalqalloo ah bay dad badan ku soo warbixiyeen gaar ahaan dad badan oo adigu ka wareysatay waxaan ku arkay taariikh been ah warbixinna been oo aan sal lahayn in la jeediyo laakiin siyaasadda galka gobolka si uu ka gajisan yahay aanka waa colaad ballaadan ujeedo gunteer leh loola gol leeyahay meelo badan oo dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan ay ka degan ay ka degan waxaan ku sheegay mudan awood colaadda gobolka City waxaa uu ka dhaxaysa maamulka maamulka Canfarta iyo dadka ku nool galbeedka gobolka City oo Soomaaliya. Waana wax soo jiitamaya muddo, laakiin ta dagaalka haddan bilowday muddada dhowrka sano uu wadsaday. Ma ahi wax sidaa isaga bilaabmay ujeedooyin kale ayaa ku lanta. Taas waxaa jira ka imanaysay meelo kale iyo ujeedooyin kale oo dalal kale ka imanayay. Waa dee marin bay meeshan ku tahay si dadka masaakiinta halka loo gumaado. waxaa ka jeclaa oo deesan har qoreyda kaaga codsada dadka aan ku duumayay dalal xog dhanka taariikhda inay sameeyay oo aad adigu inta badan goobtan aad keen sida ku wareysay inay caawa shaqadan ka qayb galaan wala ka codsadaan u maleyn ma sadiicin de wala ninka filo la yiraahdo professorka ku sheegay waxaan sabtaba inaan ku sheego colaadda gobolka City ma aha sida la moodo waa marin la marinayo dowladda ku leeyahay meelo kale oo de lagu rabo in dadka Soomaalida dhulka ku nool waxaan taa ku sii cadaynayaa mudadii dadka gobolka City waxay ka siisan yihiin maamul waxa dadka gumaadayna waa maamul digdiisa waxa dadku muqaddaraynay faraha qaadeen inay difaacaan xuquuqda dadka gobolka
ayaa dadka afka qabtay maamulka soomaalida, ayaa diidan ciidanka soomaalida inuu kaga qaybqaato, ayaa u diidan in dadka rayidka lagu hoos leenayo ay difaacaan. Waa ujeedo aad ku tilmaamaysa in dadkaasi ay yihiin dad ujeedo siyaasadeed oo lagu gumaado, la rabo in la guaiyay. Waana war iska cadun galgooriy. Waxaas u sheegay adiga iyo bahda kale halkan inta badan aad wararka isku tegeysaan. Haddaad wax ka warramaysaan inaad ka warantaan wax dhabta ah, xaqiiqda ah, ee aan u ekayn wax uu ku hayo isirnacayb salka, ayaan kulini ku akriyaya. Okay, miyaad ka baxday mise weli waad ku jirtaa? Su-aasha wayahay mudane. Runtii waxaad tiri dad aan halkan ka wareysanay ayaa si khaldan oga hadlay colaadda halkaa ka dhacday. Runtii qof walba idaacaddan way u furan tahay in wixii aragti ama ra'yi ama wixii halkaa ka dhacay dhab iyo hadday khaldan tahay hadday saxsan tahayba, adigu marka waxa aad saxaysid ee halkan ka baxay ee uu ka hadlay gaar ahaan saad soo qaadatay Xuseen Fiilo, waa maxayse tahay qodobka aad isleedahay way ku haboon tahay inaad ka hadashid? Soo dhawo mar kale. Mudane weriye, kulli adu uuna wariyey ayaa tahay warbaahin ayaa hor fadhidaa qofka. Marka aad wareysanaysid, waxaa muhiim ah inuu xaqiiqada uu ka warramayo oo dhab ah uu meesha la yimaado. Waxaase dad badan oo bulshada ku xidhan oo aniguba kamid ahay uun aan idin aragnaa inaad tihiin dad ku hawlan in ay propaganda aan sal lahayn faafinaya. Waa aragtida ummadda iyo sida la qabto. Taasi de maaha anshaxa saxaafadda. Waxaase tusaale ahaan, qof intuu goos warbaahin soo hor fadhiisto un qabiil inta badan afa ku hayo ay uun anshaxa saxaafadeed maaha. Wariyaha ka yiminayana wuxuu u qaabi kaan uun dee sida uu ka baasiyay uu yahay. Saas darteed waxaan sheegaynaa colaadda gobolka City waa dad rayida waxa xasuuq loo geystay, waxa geystay bulsho halkaa ku nool, wax dadkii geystay iyo sidii loogu geystayna waa wax cabashi ku jirin. Waxayse taladu tahay mudane wari adigu ka shaqsi ahaan iyo dadka aad wareysanaysid, waxaa muhiim ah inay ka fogaadaan wixii ku salaysan muxuu ahaa isir nacaybnimo oo ay reesheegaan un xaqiiqaba dhabta. Waa tala taasi wariye ninkan aad wareysatid aad meesha aad inta badan warkiisa la qaadatay wuxuu dee u eg yahay qof ay ka muuqato un isir tiig si aan taariikhdaba aanan hayn. Taas unbay taladaydu tahay inaad ka fogaatid. Waya, okay, waad ku mahadsan tahay. Si fiican kuma wada maqlay. Okay, mudane Axmed, wixii dhaliila waan soo dhaweynaynaa, diyaarna waan u nahay, wixii dhaliila waynu qaadanaynaa aanu leenahay. Waxaan doonayaa marka waxaad dhowr mar carabkaaga ku soo celcelisay, xasuuq baa dhacay. Xasuuqu maaha wax sahlan, waa wax yacni aad u adag oo khatar ah. Maxaa caddaynood haysaa inuu xasuuq dhacay? Maxaad haysaa oo wax cad oo dadka aad u soo bandhigi karayso inuu meesha xasuuq ka dhacay? Marka la soo dhawoo. Walaal, xasuuqa galbeedka gobolka City maaha wax hadda bilowday mudane wariye. Waxa uu soo socday muddo dheer, muddo 3 sano ah. Dagaalo ayaa meelo badan oo gobolka ka mid ah oo galbeedkiisa ka dhacay. De waxa hadda lasoo weerarayay dad rayid ah oo shacab oo kulimageydada weeye. Waxa ay ciidan ka tirsan amba hoostaga maamulka dowladda federaalka Itoobiya oo liyu booliiska maamulka canfarta ay garaaciyeen gumaadkii. Taasi deed waxaa loo joogay gumaadkii iyo dhibtii iyo dilkii iyo wixii halkaa ka dhacay. Waxa cid walba og tahay oo ay warbaahintu siday rabta u og tahay oo dadka deegaankuna ay og yihiin. Tusaale ahaan, haddaan quseeyo mudane wey, arrintii u dambaysa ee ku aadanayd magaalada Garbaciisa, de magaalo deggan oo lasoo weeraray oo dadkii birimageyda iyo dumar iyo caruurba la xasuuqay ayaa ahayd. Taasi wax qarsoona ma ahayn, wax ummadoo dhan ka dhereegsaneed ayaa ahayd. Waxay de taa tilmaan u tahay hadday taasi xasuuq aanan ahayn ama janaseed waxa loo yaqaan waxa de noqon kara ma garanayo. Meel intoo lasoo galay 200 qof, intoo dumar iyo caruur badan la gumaaday ama la goorguuray, de xasuuq kaaka daran aan ugu garan karaa ma jiro. Waana de wax cad oo ciddii dhab inay wax u fahanta rabto ay ku qancin karto, laakiin qofkii aan dhab inuu wax ku fahmin aana rabin ay ku qani karin. Waayahay, waad ku maasan tahay. Mar kale waan kasii soconaynaa qodobkaasi. Mudane, waxaan doonay wax kaa weydiiyo heshiiskii 3 geesoodka ah ee wadamada Eritrea, Soomaaliya iyo Ethiopia. Inta badan ama heshiiskaasi yegleeladiisa ay ahayd magaalada Asmara ee caasimada Eritrea. Wax xiriir miyuu la leeyahay arrimaha soo noqnoqonaya colaadan beesha ciise iyo qoomiyadda canfar u dhexaysa? Ha, 100% ayuu la leeyahay mudane weliya. Inkastoo codkaagu aad iga gaaban yahay amba su-aashaada aan si fiican u wada maqlay, waxaan sa rabaa inaan kaloon kuu sheego oo ay haboon tahay inaan la wadaago bulshadana dhageysanaysa.
walaal kale oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo halkan ku wareysatay oo isaga ku dhiiso taariikh khaldan oo galbeedka gobolka sida Kuusiiyo, waxaan rabaa inaan dib u tilmaamo. Inta aan su-aashaada gelin, waa Ilyas Xasan, waxaad markaa ku sheegay in magaalooyinka colaaddu ka jirto ay maraan maamulka afarta juqraafikali iyo dhul ahaanba. Waxaan dee rabaa inaan adiga iyo walaalaha kale la wadaago Itoobiya markii ay ka tagtay amba ay u gudubtay waxaan isirka federaalka ku saraysan dhulkan Itoobiya, dadka isir isir baa amba maamula isir ku saraysan baa dadka loo sameeyo qabaailada Soomaalida Itoobiya ku saraysan. Galbeedka gobolka City amba dhulkan la isku haysto waagii la sameynayo federaalka isirka ku saraysan, su-aashu waa in la isweydiiyo xaggay raacsaneen magaalooyinkan ayaa isa maamulayay, ayaa isa hoos imanayay, waxay dee hoos imanayeen galbeedka ama dhulka Soomaalida juqraafikali. Waxaana dee loo raaciyay baaritaankii markaa la sameeyey wuxuu ahaa dhul ay Soomaalida degan tahay, dad afka Soomaaliga looga wada hadlo, waxaana lagu jaangooynayaa isir baa lagu jaangooynayaa waaga federaalka. Taasi waxay dee tilmaan cad u tahay in galbeedka gobolka City taariikhdiisii horey ay juqraafikali ka tirsanayd maamulka gobolka City. Waxaase dee la go-aansaday waagii la gooyay, waxaa imanaya haddana juqraafi kale oo dee tilmaamaya inuu dhulkaasi dhulkaa la raaciyay. Dadku waxaa dee muhiim ah kolka wuxuu taariikhdu say isku soo daba taalay mar walba in loo faahfaahiyo, loo babayaabiyo, loo tiltilmaamo ayaa markaa muhiima. Walaalaha dee lagu marin habaabinayo taariikhda aan dhabta ahayn, laakiin waa in mar walba ay ku qancaan taariikhda buuxda ee asalka ahayd. Anigu asalka ma dhigin, adiguna ma dhigin, laakiin dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa ku jaangoysay waagii ay sameynaysay federaalka dalka Itoobiya inay magaalooyinkan ay ka tirsanaayaan galbeedka gobolka City. Taas waa xolaada kale ee su-aasha kale aad weydiisay ee la xidhiidho inay xiriir la leedahay isbahwadaagtii maamul ee lagu sameeyey ama dowladahaas ay sameysteen colaadda gobolka City. Ha, waa sax, way la leedahay xiriir. Oo waxaad dee ogtahay isbahaysiga halkaa ka dhacay, waxaad ogeydeen inuu dalka Imaaraadku mas-uul ka ahaa inuu yabyabay dabadeed dowladda federaalka Itoobiya ra-iisul wasaareega loo geeyey, dabadeedna kaana uu la sasafray oo u geeyey meelo badan, jamhuuriyadda Jabuuti inay ku gacan sayday isbahaysiga oo ay si cad u diiday. Tan iyo marka ay diiday Jabuuti colaadda gobolka City, markaas ay tilaabatay waxaa dee la isticmaalayay walaalaha canfareed ee ay dadka isku hayta yihiin, waxaana dee la xasuuqna taas ayaa mas-uuliyadeeda leh, say dad badan oo indhargarada oo ummadaha iyo dadka geeska Afrikaba ay qabaan. Colaadu waa in la baadi goobaa asaliyada waxana ay ka timiday. Dhulkani waxaa la ogaa inuu ka tirsan yahay galbeedka gobolka City ka hor intii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka uuna wareejin, kadibna inay maamulka canfurta lagu wareejiyey. Asbaabo jira ayaa dee loogu wareejiyooda. Asbaabahaasi waxay ahayd markii lagu wareejiyey maamulka canfurta, waxa uu diiday dadkii dhulkaa ku noolaa inuu la tacaabudo, magaalooyinkii inuu iskoolo u fura ayuu diiday, dhul dhulkiisa ka tirsan oo dadkani ku noolaan karaan inay yihiin buu si cad u diiday. Dabadeed muddo badan ay dadku dhibaatooyinka nuuca kusoo noolaayeen. Goortii uu maamulkan cusub ee hadda yimid uu meesha yimid, waxay go-aan ku gaareen inay maamulkoogii ay horey uga tirsaneen ay ku noqdaan. Colaaduna taas bay markaa ka bilaabatay baa la sheegaya, laakiin taas kulley ma qabno. Waxaan qabnaa colaadu inay taa ka horreysay oo ay ku salaysan tahay isbahaysigii ay jamhuuriyadda Jabuuti gacan sayday, kadibna la isticmaalay walaalahan afarka si dagaalka halkaa loo sii maray. Okay, waayahay intaan su-aasheeda u gelin, waxaad soo qaadatay Professor Xuseen Fiilo oon wareysanay iyo mudane Ilyas Xasan, inkastoo aynu joogin oo aynu isdifaaci karaynin runtii, waxaan isku dayeynaa haddii aad diyaar u tahay inaynu dood idiin qabanno oo aad markaasi wixii markaa jira oo mugdi ku jiro adiga xaggaaga saad sheegtay aad ka wada hadli doontaan. Su-aashaan waan codsaday mahad mudane, waxaan qabaa inaan adiga ka codsaday Fiilo. Waadi weydiisay codsiga gaar ahaan Xuseen, Professor Xuseen baad weydiisay, waanan ku maqanahay. Marka haddii aad iyaguna ogolaadaan inaad dood wada yeelataan, innagu waxaan diyaar u nahay in wixii dood aad wada leedihiin aad halkan ku soo tabinno, wixii godoloola ah ama mugdi ku jira bulshadana loo iftiimiyo. Waanan kaa ballan qaadaya taas iyadoo dadweynahan ay maqlayaan. Waana ka sii gudbayaa su-aashaasi mudane. Carqaladahan iyo dhibaatooyinkan dhacay jamhuuriyadda Jabuuti saameyn intee le'eg ayay ku yeesheen? Soo dhawow, sidaan horeba kuu sheegay, dagaalku wuxuu salka ku hayaa amba loola kul leeyahay dalka jamhuuriyadda Jabuuti. Colaad galbeedka City colaadii u dambaysay waxaad ka garanaysaa inuu waxa la rabo in loo maanguuriyo gudaha Jabuuti.
ya tagarna sidi looga abaabulay dalka Jibuuti gudihiisa. Jibuuti saameyn way ku leedahay, boqolkiiba boqol bayna ku yeelanaysaa, oo dadka meesha ku dagaalamayo dad ay ishay wadaagaan baa labada meelba ku kala nool. Jibuuti ku wada nool oo durba waxay abuurtay dadkii kale fogaansho dhanka maskaxda ah. Saddexgal la'aantii bulshada ayay mar walba sii xoogeynaysay ay sii xoogeysay. Markaasaas waa saameyn xoog leh oo kalsoonidii ummadda sii kala rayso. Waxaase de muhiimaddu ay tahay ujeedkanba iyo abuurkiisa iyo in la xasuuqo dadka ku nool galbeedka City waa ujeeddo siyaasadeed oo loola jeedo guud ahaan dadka ay sahay wadaagaan dadka reer Jibuuti ee Geeska Afrika ku nool. Mudane wariye, waxaad ognahay oo aan shaki ku jirin in colaaddu ay tahay tu isbaxaysi ah oo ujeedooyin muuqda leh oo aan anigu hadda muhiimad badan inaan kaga sheegsheego ay badahayn oo loola gol leeyahay dadka in lagu xasuuqo. Waxaase de taa kuu tilmaamayso cad inay tahay kuusi tilmaamaysa ciidanka federaalka dalka Ethiopia waxay goobjoog yihiin dadkii oo la xasuuqay. Waxay goobjoog u yihiin ciidanka iyo booliiska maamulka xanfarta iyo maleeshiyaad joogay oo ishuugan oo dad iyo caruur iyo dumar laynay. Waxay taasi kolka laynayaan dadkaasi ma soo dhexgalayaan, ma qabanayaan dalka Ethiopia oo ciidankii federaalka ciidan u ahaa. Taasi waxay tilmaan u tahay ciidanka dalka Ethiopia federaalkaasi inay xasuuq ahaan. Waxaa dee taasna maxay goormay timiday in awalba ciidanka federaalka Ethiopia dhulka way joogayaan. Waxay timiday waagii ay Jibuuti si bareer ugu gacansayday inay ka qayb noqoto maamulka. Maamulkaas isbahaysiga ayaa wada, xagee laga wadaa, ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Isbahaysiga waxaa sameeyay dowladda dalka Imaaraadka, waxay soo maraysay dalka Ethiopia. Hadalka ku celcelin maayo waa sidaas, waana ujeedadu iyo nuxurka laga leeyahayna waa dalka Jibuuti in lagaga abuuro khalalaaso siyaasadeed oo qaawan. Waayahay, mar kale haddaan su'aal kaa weydiiyo isla qodobkii hore, galbeedka gobolka City ayaa tiri waxa weeyaan arrimo ba'an baa ka dhacay ama xasuuq iyo siyaabo fara badan. Dowladda federaalka Ethiopiana waxaa tiri iyadoo daawanayso waxa dhacaya ayay indhaheeda ku arkaysay. Arrintaasi waa arrin weyn oo waxaan waa warbaahin dowladda federaalka oo joogto ayaa shacabkii oo la laynayo ayay daawanaysay. Arrintaasi wax xaq ah, wax yacni dhab ah ma tahay mudane mar kale Axmed? Ma tahay wax caddayn ah? Waa hadal inagu soo noqon karayo haddii dib loo baaro ama dib loo dhageysto barnaamijkan. Baaritaan waxa wax la baari karaa mudane wariye. Systemka dowladeed meesha ka jira wixii uu rabaa ayaa la baari karaa. Waxaa de kuleahay hadalka haddaan kugu cesho ciidanka federaalka dagaal kasta oo tuulo kamid a tuulooyinka lagu soo qaaday goobjoog ayay ahaayeen. Waxayna goobjoog ka ahaayeen xasuuqa lagu xasuuqayo bulshada rayidka ee masaakiinta haddaa ku nool. Waxaa kaloo xasuuqa geysanayana dad dreysito oo ka imanaya maamulka cabarta. Waxaasoo dhan de waa tilmaan qofka ku filan dowladda federaalka Ethiopia inay qayb ka tahay dagaalka. Maaha waxaan tan u sheegayna waa waxaan boqol hore jaraasii sheegnay. Waxayse muhiimaddu tahay mudane in waxaa dee la beeniyo oo shabakadaha oo kale intuu lasoo fadhiisiyo dad xaqiiqooyinka dhabta ah si kale u maararayo oo iyagu arrimo la xidhiidha aysan nacayb arrintoodu sanka ku hayso, wax arrintan maan guurin karta maaha. Waxaa sade muuqata qaar badan oo aanan garanayn ujeedooyinka ay leeyihiin iyo hadalladooda dalbaha leh waxay ula golooyihiin iyo dad badan oo inta badan shabakadaha bulshada iska sarsamaysa sida ay waxa Google Arts loo yaqaano dhaqaale isaga toontaan hadba aflagaada aan ashax kumin dadka inta badan la aadaado way jiraan. Lakin we are talking about the reality. Waxaan ka hadlaynaa xaqiiqada dhabta ee jirto. Xaqiiqada dhabta jirto waa sida aan kuu sheegnay mudane. Ciidanka federaalka ee dowladda Ethiopia waa goobjoog. Waxay goobjoog ku yihiin dadkan oo la xasuuqayo. Ciidanka maamulka Soomaaliduna waxay goobjoog yihiin mar walba dadkan oo la xasuuqayo. Taasi de waa qancin kugu filan oo cad oo aan u baahnayn in meel kale uu warar dheeriya looga doonaba. Waayahay, ciidanka marka dowladda federaalka markaan ka nimaano, dadkani waa dad Soomaaliyeed. Si fiican kuma qalwari. Ciidanka dowladda federaalka markaynu ka nimaano, dadkan waa dad ka tirsan kelinka Soomaaliyeed ama Somali State. Wax wada xaajood ah ama arrin ma ka gasheen mase kala hadasheen dowladda Soomaaliyeed ee uu hormuud ka yahay mudane Mustafa Cagjar? Wax arrina ma ka gasheen marka la hadasheen? Kusoo dhawo mar kale. Dowladda deegaanka Soomaalida iyada ku dhiida waxaa hubaal ah inay qayb ka tahay dagaalka, waxaana taa aan kugu sii markhaati furaya. Ciidanka Liyu booliiska oo goobjoog ah oo arkayo dad ay iyagu madax u yihiin oo la xasuuqayo ayaanan dagaalka gelin. Qolka qaylo loo dirsadana waxa ay leeyihiin amar ma qablo, amar ma qablo, abar ma qablo. Taasi de maxaa waxay deed ku cadaynaysaa inay iyaga naftoodu ay qayb ka yihiin
oo ay dagaalka xalli ku yihiin. Sidaas baan de ku lahaa xasuuqa ka socda galbeedka gobolka City waa mid la marinayo, loona gol leeyahay meelo badan, dad badanna ay isbaxaysi ku yihiin si loo gaaro ujeedo la fog oo meelo fog laga hagayo. Taas bay kulli arrinta tahay. Sidee waxa uu muhiim ah in lagu xisaabtamo oo sida ay wax yihiin oo dhab ah loo sheego, iyo in aanan lagu malmaluuqin been dhalanteed ah oo dad aan waxba ogeyn oo iyagu ujeedooyinkoodu ay tahay in way ka buuxdo la oran karo waxay loo yaqaan isnacaybba in lagu marhan habaabiyo. Taas baa mar walba dhib ah, oo haddana qaarkood ay Soomaali yihiin. Saa darteed unbaan dhibta taala tahay, laakiin dagaalkan iyo colaadiisi ujeedooyinka laga leeyahay waa wax cad oo gaawan oo iska muuqata. Taas waayahay mudane Axmed Rayaala Buux. Waxaa kaloon doonayna wax kaa weydiiyo, dadku maadaama ay meesha wada yaalleen in badan, haddana wada degan yihiin, xalku muxuu ku jiraa? Yaase xalka haya? Xalku wax weyn maaha, xalka waa la heli karaa. Kolku waxay siyaasadeysniin, xalka si fudud baa loo gaari karaa. Dadkan waa dad walaalaa, muddo dheer ayay soo noolaayeen, meelo badan ay ku nool yihiin geeska Afrikana waa jiraa. Laakiin qofku marka uu xar rabin xal lama gaari karo, maamulka meesha ka rabin marka uu xar rabin xal lama gaari karo. Xalku dee wuxuu anigu ila tahay dadka ummadda deegaanka ku nool oo wada hadasho, isku madax bannaanaato, ujeedooyinka iyo danaheeda oo ka hadasho ayaa muhiimaddu tahay. Iyo xalku taasan dee waxa diidan ee kor taagan ee marnaba ay suurtagalka noqonaynin ee dee uu rabo inuu dagaalku saa u sii socdo muddada intaan la egna waa wax kulli iska cad. Haddii aad baaritaan ku samaysa adiga naftigaadana dhib kati waayahay. Gebagabadii barnaamijkan kusii siqaynaa mudane, bulshada ku daawanaysa ama halkan kaa dhegaysanaysa, ee uu quseeyo arintan ama baaqan uu quseeyo, waxa aad u diraysid maxay tahay? Si fiican kuwa maqli mudane wariye, maadi maqlaysaa hadda ku celi su-aashii. Maxaa tiri su-aasheeda? Waxay tahay dadka kaa daawanaya halkan, arintan ay quseyso ama colaadahani, baaqa aad u diraysid muxuu yahay? Baaqa aan diray wuxuu ku salaysan yahay aniga idinka oo saxaafada ayaan rabaa inaan ila hadlo. Kow, soo dhawo. Muddo badan waxaad adiga weliba gaar ahaan kusoo hawlaneed saxaafadan, waxaad u muuqatay qof aan warbaahinta dhexdhexaadka ahay oo ka baxsan xuquuqda ay saxaafadu leedahay. Waxaa kaa muuqatay inta badan inaad batilaameed ay wax ku yihiin anshaxa saxaafaduna sidaa uu ka baxsan yahay. Waxaad muhiima haddii qofku uu saxaafi yahay, waxaa muhiima inuu sida ay tahay oo dhab ah oo aan qalqalloocnayn wax u sheego ummadda ugu adeego. Qofku marka uu yahay saxaafi uu dhexdhexaadnimo ka baxsan yahay oo wixiisu uu daba fadhiisto wareysiyaasha dad uu isan lahay ku jiro, halkuu isagu hadalka isticmaalayaasi wax saxa maaha. Taladeedu waxay tahay mudane wariye, adiga ku dhaada muddo badan baan saxaafadaada la soo socday, waxaas ka muuqatay muddada dheer ee aan ku taxnaa inuu qalqalluuc badan oo isnacayba uu ka buuxay. Iska saxbaan marka kuwad adiga kuleehay walaalaha kale cafareed ee aad wax weydiinaysina wax dhab ah weydiin. Jabuuti baan ka arkaa taariikha badan oo ay leedahay inaad ka hadashid oo 180 wada been ah oo qaalisa ah oo waxba aanan ka jirinin, taariikh aanan fog oo aad inta badan dad uun iyagu iska mala awaal ku salaysan oo aan ku salaysayn wax gun dheer oo aad dad badan ka wareysatid oo aan dhab ahayn ayaa jira. Waxay sataladeedu tahay haddii aad tahay nin wariye ah oo ummadda si dhab ah wariye ugu ah wixii lagaga baahan yahay ummadda oo taariikh sax ah inaad baadigoobiga adigoo tiigsanayo aad ummadda adigoo cadaymo wata iyo qofka aadba imanaysidba aad la timaadid baan kugula talinayaa. Ummadda kale ay dhegaysanaysa marka labaad waxaan kula talinayaa dadkan dhibtu haysataan kula talinaya ee bartilmaameedka lagu yahay. Waxaan dee leeyahay waxa muhiim ah qoladan gobolka City maaha wax fudud, waa wax adag, waa wax loola leeyahay in wax badan lagu wiiqo, waxayna ka imanaysaa meelo fog fog, waxaana dabada ka riixaya dalal badan oo baxwadaagu ah inay ummaddan u mariyaan qolada gobolka City meelo kale ay dadkan isay balaagaan. Dadkaasi way midabyo badan yihiin, nuucyo badan ayay leeyihiin. Waxaanse kula talinayaa haddii aanan la helin wadajir, wada socod iyo dan wada socod guusha la raba iyo wiiqitaanka lagu rabo in dadka lagu qalanama baxayo ayaan kuleahay. Waxsaa darteed baan kula talinayaa in tallaabada dhulka iyo dadka iyo dadnimada iyo diinta lagu difaacayo dan mid ahaate lagu wada qaado idinkoo Soomaali ah oo waajibka dhulka iyo dadka iniga saara. Waayahay waad dhamaysay umalanaya mudane Axmed Rayaala Buux, maad maqlaysaa?
ونينا عاجي عدكو كجامية هاي أنا أقول آد سيف في عمك هو مغليا هذا ما هذا مغلسا ها إن يلا هذا كم مغلها ها إن مدن واتكو ما حصلت هاي إن واحد دليلة سان هرو شيء أنا أقول ديار بانون هاي دت كأنه ورئيسنا إنه وسيد عديك عن كو ورئيسنا إنه هو ورئيسنا قف ولا بوحو وتا ريفرنس يوحو وسوء وقادي أما وسوء آخرية مركا هدي أي دليل يسيد دت عن ورئيسنا waxaan ka balan qaadeynaa inaad adiguna u soo diyaar garowdid oo aad dooda furtaan inagu wax qalad ana kamaan oo hadal isirna maayno caayin bulshana qalad iyo taariikh ay sanleen dusha kamaan oo saarin sida adiga aan caawo ku wareysanay ee xorta u hadlayso iyo iyagana xurriyadooda ugu hadlayeen marka waad ku mahadsantahay een barnaamijkan inta mid lamid ku kulmeenana insha Allah waxaan ka balan qaadeynaa ragasi aday diyaar yihiin inaan ka horkeeni doono mudane Ilyas iyo mudane professor Hussein Vilo een ma wax kale ku harsan ba jiro oo qodob ama arin ah mudane soo dhawo markala haddii wax ku harsan yiin wixii kale waxaan wixii su'aal ah laafta ku aadan hadii aad keenin kartid nimanka walaalaha ah oo aan anigu Ilyas si shakhsiyan ula xiriiray in aan meeshan isugu soo noqono waa soo ay suurta gal weydo walaalka kale aniga ka qosolay xilligaas baan u dhigan wixii adii ay suurta gelin kartid in wixii dood ahay arrimahay ka hadleen aan ka wada hadli karo iyo adag iyo taariikh kale oo badan oo ku saabsan waxyaalo badan oo adiga ku dhaadhay aad sii daysay oo aan ku qaabay ka waxyaalo dhalateed ah oo aan ummada mar walba iska horkeenay waan isku iman doonaa marka xigaa duu la yiraahdo mudan wariyaha maasanta aad iyo aad baad maasantahay inta ayaan barnaamijkeena maanta ku soo afmeerayna Djibouti maanta martina uu noogu ahaa mudane Axmed Rayaale Buux oo jooga dalka Belgium ahna falanqeeya arrimaha siyaasadda mudane Axmed waxaan ku leenaa guuleysto waad baasatay kuma qalay kulli si fiican kuma qalay